وعانو واناكسان دمانا خيارتان دا ورايسا ايميل كستو توقتان با كسو دوادا مركلا يبرنامج كيني فلاقين تاسيا صد عالم کا قضبادان كسو قادان اينو وحا كاميدا ايتوبيا او داقال ايو مؤامرا لغو دومينا يقران مدى سومالي لان توس وغو سو قادان دالك سومالي لان يحارون تلغا سو ابابولا يقالا لاسها ايو داقال كحلاس عانو لغا وضو او حد الحقيقية ايناي تاي حارون تا دالك ايتوبيا اي اديس waxa kale oo ku soo qaadanayna barnaamijka xaaladda laascaanood ka jirta waa mid shan bilood ka hor la sii qorsheeyay cadeymo iyo codad kale oo dheeraada oo laga duubay qoryo markaasi maleegayay shirqoolka hadda laascaanood ka socda iyo xiisadaha xoogan ee laascaanood ka jira ka dambeeyay iyo ujeedada guud ee ay leeyihiin waxa ay tahay iyo kooxahaasi wadamada ay ka kala tirsan yihiin cadeymo badan ayaan idiin hayaa ku soo dhawaada barnaamijka waa hagaag aynu ku bilowna barnaamijka colaadda iyo xiisadda laascaanood ayaa la sheegay in ay ka qayb qaadanayaan oo ay hurinayaan wadamo iyo kooxo kala duwan laakiin wada shaqaynaya hadaf guudna leh hadafkooda guudna uu yahay inay qaranimada Soomaaliland jilbaha dhulka ugu dhuftaan oo ay baabiyaan burburiyaan laascaanoodna ay noqoto furin colaadeed oo ay saldhig u noqoto argagixisada caalamiga ee taasi oo laga soo maleego weeraro ka dhan ah ciidamada Mareykanka ee saldhiga ka samaysanaya magaalo xeebeedka Soomaaliland ee Berbera kooxahan iyo wadamadan cadaawadda weyn u haya Soomaaliland ee burburkeeda ka shaqeynaya ayaa la sheegay inay ambabareen oo markaasi ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo iyo markaasi dadaalo ay doonayaan inay ku mijaxaabiyaan qarinimada Soomaaliland waxaana hadda la sheegayaa muddo shan bilood ka hor ah in la sii dejiyay qorshayaasha iyo abaabulna la sameeyey kaasi oo ka dhan ah qaranimada Soomaaliland iyo marka horumarka ay hadda ku jihaysatay oo hadda sidii wadan madax banaan ay wadamada caalamka la shaqeynayaan oo ay ku xigto uun marka aqoonsigii ay ictiraaf ay ka heli lahayd wadamada caalamka oo hadda albaabka soo garaacaya waxaana ay kooxahani ambabareen markii sanadka Mareykanka u fadhiisteen in ay ansixiyaan wada shaqeyn Mareykanka iyo markaasi dhex mari doonta dalka Soomaaliland oo sidii wadan madax banaan uu la shaqeysanayo haddaba kooxaha abaabulan ee qaranimada Soomaaliland ka soo horjeeda oo inta badan hab beeleed isku xulanayay ayaa waxa isku dayeen in ugu horeynba ay carqaladeeyaan markii sanadku u fariisanayay golaha Mareykanka inuu ansixiyo heshiiskaasi ayaa la isku dayay in la mijaxaabiyo golaha hadaba ay ku shiraan kooxaha marka mu'aamarada ku wada Soomaaliland oo xagga moogta social media ah oo loo dhacay kadib markii xogahoogii la soo jabsaday ayaa hadda waxa macluumaad shaaca laga qaaday codsiradii ay ku wada hadlayeen waa kuwan isla waxa jira qorshayaal farabadan oo gudahana ka jira dibadda ka jira dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhulbaanta ee jooga Mareykanka waxay la dagaalameen biilkii Taiwan oo kale laga dhigi lahaa Soomaaliland Soomaaliland hadii biil hadii Taiwan oo kale laga dhigo waxay noqon lahay Taiwan oo kale hub iyo ciidan iyo hoolbool la siin lahaa gabeeto awooddeeda way dishaday laakiin yaa la dagaalamay toddoba dhalinyaraa oo dhulbahanta oo isku jira la dagaalamay diibashii la keenay waxay ku jabiyeen kongareeska Mareykanka dhexdiisa mara soo dhaqaaqay waxaa soo hareereeyay keliya inta soo hareereeyay haddaba dadaalka oga ay sameeyeen in badan ayay ku soo guda jireen ma aha markaasi mid bilaabmay shalay tolo kaliya sanadkii dhaafay oo dhan bay ku soo guda jireen markii hore malaa way u hirgashay oo dib baa loo dhigay laakiin aakhirkii December waa kuwi qalinka ku doogay sanadku haddaba si kastaa ahaatee kooxahaasi halkaasi ayay ku jabeen laakiinse haddana dadaalkii dhinaca kale haddii aynu eegno ay wadeen kooxahaasi iyo wadamada ka dhanka ah Soomaaliland ammaankeedana khalkhal gelinaya waxaa ka mid ah oo hadda la aqoonsaday in xarunta lagaga soo duulaya Soomaaliland ee lagu burburinayo qaranimadeedu in ay tahay magaalo madaxda dalka Itoobiya Addis Ababa waxaana hadda la helay xog sirreedyo badan iyo codad markaasi xagga telefoonada laga qabtay waxa arrinkaasi abaabulaya safiirka u fadhiya Soomaaliya magaalada Addis Ababa ahna markaasi wakiilka Soomaaliya u fadhiya midowga Afrika waa ninkii ilaada Cabdixakiin Cammey Cabdixakiin Cammey waxaad ogaataan in uu yahay saaxiib aad ugu dhow oo waa haraagii kooxii CBBD Farmaajo
ayuu markaasi yahay waana nidaacadu ah markaasi siyaasadii farmaajo ee ahayd Soomaaliland in jilbaha dhulka loogu dhufto dhinac walba laga xirxidana inuu hirgeliyo markaasi siyaasadii farmaajo ayuu ku shaqeynayay waa kan hadaba Cabdixakiin Cammey oo shan bilood ka hor inuu hawshaasi uu bilaabay afkiisa ka cadaysanaya lala abaabulayna markaasi qurbajoogta beesha dhulbaalta iyo waliba daarood ayuu markaasi wuxuu ku abaabulayaa oo leeyahay dagaal ha lagu qaado Soomaaliland iyo laasahanood ila dhageyso waalaag sidaa ka muuqata Cabdixakiin Cammey hadalkiis abaabul weyn buu ku jiraa markaasi oo ka dhan ah xasiloonida iyo nabadgelyada moogtay dalka Soomaaliland oo ku burburinayo dagaal markaasi ku abaabulayo waxaana waxyaabaha hadda ka socda laascaanood oo dhan markaasi isaga ayaa aabo u ah oo markaasi xagga yani technically isaga hirgelinayay abaabulka waa loo dhan yahay oo kooxo badan iyo wadamo badan baa ku jira oo moogtahay ka mid yahay xitaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya Mustafa Cabdi Leftarkiisa ayaa isaguna qayb weyn ka ciyaaray oo inta oo magaalada Jijiga ayaa noqotay xarunta ay isugu yimaadeen oday beeleedyada iyo markaasi garaadada dhulbaantay halkaasii ayaa laga soo abaabulay oo lagu yiraahdo kuna buuq yaani ah Soomaaliland doonaya Soomaaliland kamid ma aha laascaanood halkaasii ayaa qorshayaasha hadda socda oo dhan markaasi laga soo qorsheeyay sida uu garaad jaamacu cadeeyay VOA-dana waxa qorshayaasha kamid ahay xitaa in xabad lagu xoreeyo markaasi laascaanood waa haddaba Soomaaliland markii ay ogaatay in ay marka Itoobiya tahay xarunta laga soo duulayo waxay u diratay markaasi xitaa wafdi baa la diray wasiirka arrimaha dibadda hoggaaminayo oo marka Itoobiya mas'uuliyiintooda la kulmay waxa uu ku dhamaaday qorshahaasi waxba moogtay natiijo ay kama dhalanin isagu iska soo noqday wasiirka arrimaha dibadda isagu markaasi day waxyaabihii uu ka codsaday Itoobiya aan la hirgelin xaqii laga hirgelin lahaa Abi Ahmed waxa uu markaa dhowr xisho ka hor yiriba aanu deegaanada moogtay maamulada deegaanada ma farageliyo hawlooga iyaga u madax bannaan wax kastoo ay sameynayaan way u madax bannaan yihiin cidna moogtay ma amri karto waxay doonaan bay sameyn karaan yaani laba cisho ka hor nawaakii sabiibada moogtay dowla tuska yiri Itoobiya la suma taaban karo dagaal boqasi kaga dhawaaq cidii taabata inuu talaabo qaadayo waa marka goojin weeyaan moogtay ama wuxuu ku goodinaya uu leeyahay ya li soo dhawaana hadaba in ajarna jawaab ficilaysan waa ka qaaday warbaahintii Soomaaliland albaabada isku gudhaftay
حقي موقت أي وحك حالين لهايين أي أريد أشيد على كوس يشوبين هذا بقى وحيابلة يدو هذا موقت أي سومال لان أي إثيوبيا وأحيد يعني وضر أي ساحبيه أو حق أمانك آد جو وده شقين شرين وحدود سومال لان دار إثيوبيا الله يضحي حتى وقت كده قال كتجري جو السعودي أي سومال لان آد وقت كيسي إن هالك هالجوس وجود بدنا أي كده ده شيء بالمعنى مرك إثيوبيا أي نبض هالشيء أبي وح أولي أنتوا رادا أبي أنتوا دكال كتيري كتيري وح كتدوه كتيري وري كتيري ودمضة شاركو نمت قليا يعني كوا شقينا إجات هي يعني ده سك عدلها ما أنت مركو النبض هالينا وح وين اللي هي ده يعني ذي قوم ما ضحبنا شقدوه ده مرك هدي سمعنا اللي بربرين هديك لحوي كم يقلين ويا عندي موقتي هذا ما وح عرين كل جاب كل ويا هي محو سلا دكتيري يا مرك أبي وود ده عليا إن نحصلون الدردو كده على سمعنا لأن أما يبربر قدم كوكو اينا كوحا هانيا ودامدان اردام اي او موقت حي الددالة يان اما اي دون ايان اينا قادان هدف كوكود وحاوه يان هشيس كا اي كلا سيحيحان ايان سومال لان يا مرايكم كو اين لغا هرتاقو وحدو قاتا هرتا شرعيان ومرايكم كو اسيحي واوضا شاقينون وحا هدا بلامي وافي سعودا وافي سبيلة تيستيد يعني وا قيمين وحا مرايكم كو قيمين يا هب قيمين وحكفروا لها يعني قوبو كشاقين لها هدي سفار اللوباهان لها اللوباهان ايو يعني وحيابها صور دبو هدا موقتي وفتيدا ايمان ايا اي قيمين ايا saadadteed ayaa la yiri si aanay moobtay qiimeyntaas uga soo baxdo meeshaan iyo meel aynu ka shaqeyn karno ma aha Mareykanka loo cabsii galiyo oo la ilaado moobtay looma dhamaado xitaa meeshaan ayaa buuqan iyo dagaalkan iyo waxan oo dhan loo abaabulay hammoodin dhalinyartii mudaharaaday iyo dilkii moobtay ninkii dhintay ee aqoonyahanka Hadraawi waxa soo dhan way ka horeysay hawshu waxa ay ahay sida ay noo cadeeyay moobtay de safiirka Soomaaliya u fadhiyan ka maqlayno telefoonka ku hadlayay وعشان بلاد كهر بلسي قرشي حتى وحينو أران كرنابا ديل كان حتى هذا الهوى قرشياشا قجري إياقا كدبيي حتى إلحي صد الله أبري إياقا كدبيي دواي عدايم بان هايسانا وحكو ليه شان بلاد كهر أيا قرشياشا الأبابو ليه سيدي قوري لوغو عاردي لوغو حورين لها لاس عرادان قوتها لقال ليبو كليه هاي وربشدها الله أبوري لها دي سيدي هذا الكيس كاموغطة ماركا وحاوي هالكا إنوغا صبحي in xitaa dilka hadraawiyagu ay ka dambeeyeen si dadku u kacaan dhalinyartii waxa si ayagu soo kiciyeen waa qorshe la sii dagay ujeedada guud ee laga leeyahay ay tahay in markaas Mareykanka xiriirka la yeelanayo Somaliland de la burburiyo oo codka hore moogtahay qurbajoogta ay beesha dulbaanta ay ku tashanayeen oo ku lahaa moogtahay de in ku maqleenay in ilaadeen Mareykankii al Soomaaliland buu de la shaqeynaya wadarhan buu aqoonsanaya halaga hortago ahaabulkaasi wadiin marka miyaanan oran kareen de waska hadahay ba waxa halkaasii nooga soo baxaya waar arrinka rishan bilood koor ba la sii qorsheeyay wax maanta bilaabmayba maaha dhalinyarta yarna waa lagu soo duulay waa la kiciyay waa kuwii boorarka loo soo dhiibay boorama moogtay de caalamada buluugga xadhay oo kale waa dhalinyar la soo abaabulay marka wax ka soo qaad male oo abaabulkii ay soo qaadaan ciidamadii amaankii alwuuri xoog uga hortaga de askari qorisitaa dad ku carartid oo dhagax la dhacdid taysiguna marka wax qorigiisa la soo baxaya marka inkastoo ka xunnahay dibka halka ka dhacay haddana waxa weeyaan waa laga dambeeyay waxa meesha ay nooga soo baxay in qorshaha laga dambeeyay shan bilood ka horna la sii qorsheeyay sida ay noo cadeeyeen waliba xarunta laga soo duulay hawshan laga wadaa moogtay habka maaliyad iyo isku dubaridka technically laga wadaana tii waxay noo soo baxday waa di sababa Itoobiya xaqii ay wax ka qaban lahaydna waxay taagan yihiin ba deegaanadiga oo madax banaan marka waxa weeyaan Soomaaliland inay horta sirdoonkeedu xoojiso aad la isu xoojiso weeyaan wa shaqeynayaan turtubo codadka waanu helay laakiin la sii xoojiyo weeyaan oo moogtay aad loo abaabulo xaqii sirdoonka gudaha dibadda